السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام يا غيرت شرف تلي معلك استود دوني دا على دا اتكتشوكتان عمري داري عبادة صوبني عفمات غبا إذن رجينا يا وغورنتي ولا صلي يا حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم مركيته ولا شين حاو عبد الله حاو طاقة شنال كذي قد دعواني سانا وصمي ركوين شنال عدي ايتا مركي كوهو ريسيوت صوبوقتي شنال كينا فضلا سبسكرايب نوصر جنبلاي القفرة وحبادن باقو دافاي سيادو غفا ايدي ستو اصحابتي انا اي صاحبة دي انا يتيم كينا كم من نقو كومنتيجي لايك تا ayaa kana saa ugu yaa hadii aad tahay saaxiibteena iyo saaxiibadeen hore noola joogay de waxa weey ayada isku tilmaamin ma lahan waad ku mahadsantiin daawashadiina waqtigiina commentigiina iyo dhiirigelintiina abaalkiina jannada allah ka dhigo saaxiibada mar walba la sii share gare adinkaan wax idin ku nahay ma kala maarana ma kala dheerin marka waxa waaye haddana waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna horey aan u wadnay oo ahaa subscribe siinta walaalaha 10 subscribe aan ugu talagalnay inaan 5 qof oo walaala maalin walba aan siino haduu ilaahay idmo waxaan rajaynayaa intiina ogeyd ama ka faa'iidaysatay waad ogtihiin waanad ka faa'iidaysateen walaalaha kale oo aan ogeyno waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inuu fideogeygan gaari doono adinkana allah sii sheer karayn doonta haddii aan yar dul maro waxa weeyaan maalin walba 5 qofood ayaan waxaan siinayaa 10 subscribe qofkiiba 10 subscribe ayaan everyday siinayaa hadduu ilaahay idmo walaalaha u baahan caawinaada subscribe insha allahu tacaala waa free beeso maahan waa bilaash siduu annagaba bilaash noogu soo galay annagana walaalaheen hadduu ilaahay idmo uga faa'iideynayna oo bilaash ugu siinayna waa tubrucaad waa caawinaad dadka subscribe-ka weli aan buuxin loogu talagalay hadduu ilaahay idmo insha allahu tacaala walaalo badan way ka faa'iideysteen intiina kalena oo u baahana inaad ka faa'iidi doontaan baan rajaynayaa ilaa iyo markii laga reebo jannalada qaarkood oo maaragtay waxyaabo xumaan ah ama dad lagu aflagaadeynayo faafiyo kuwaas uguma kaalmaynayno xumaanta mana maaragtay u saarayno sababtoo ah xumaan wax lagu sameynayo haddaad ka qayb qaadatid adigana xumaantii baad wax ka samaysay intaa wixii kasoo hara laakiin qof kasta oo kale wuu u furan yahay insha allahu tacaala waana uga faa'iideynaynaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad haatana hadduu ilaah yiraahdo qaybtii lixaad ayaan walaalihii nasiibka u yeeshay maantayto ayaan u saaraya waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa jira walaalo linkiyadooda gruubka kusoo dhex diray sidaan horey idinkugu sheegayba qof walba oo u baahan in subscribe-ka loo saaro taleefonka meesha ku qoran ha kusoo diro linkigiisa hana soo raaciyo in uu u baahan yahay subscribe laakiin haddaad linkiga iska soo dirtid bed linkigaaga meesha ka qaadayso malan sababtoo ah maalinkii 100 linki baa meesha lagu soo diraa oo luqa lagu soo diraa marka linkiyadaas luqa lagu soo diray buu lamid noqonayaa cidi kama taqaano laakiin codsigaaga soo raaci insha allahu tacaala magacyada hadduu ilaahay idmo ayaan halkan ka sheegaynaa 5 qof oo maanta loo saaraa insha allah gabadha ugu horeysa waxa weye Umu Anzal Jannal baa la yiraahdaa Umu Anzal Jannal. Gabadha labaadna waxa weye waa Roodo Official Roodo Cadey. Ku xigto saddexaad waxa weye Qadra Herbal. Qofka afraad waxa weye Marwo iyo Maamuus Jannal. Marwo iyo Maamuus Jannal. Qofka shanaad oo dambeeya waxa weye Salmaan Saki Music Salman Saki Music Alaya kulli xaal 5 qof ayaa maanta nasiib u yeelatay qof walba 10 subscribe baa loo saaraya insha Allah hadda ayaan bilaabayaa saaristooda hadii ilaahay yiraahdo qof walba 5 nas kamidana luuqa ayaan ugu soo diri doonaa
وانا اركي دونا هدي لها ادم اصغنا وحن قاعد صنعنا انو هلاي سبسكرايب كسي انو نوغسو بحيو كومنتي ونوغسو يعني او سو شاغو سيانو اوغانو اني سو غارين سبسكرايب كي انسيني ادي اد باقو محسنتين داوشدين فيديوغا لايك غرايا كومنتي يا شيرنا الله يدين تلمانو هاي وادكو محسنتين داوشدين ايلا سعودكين.